السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن اخيارتنا داوان ايسا ايدي الكيم با ميل كستو اد جوكتان كسو دوادا مركالي ايو متكم بدا برنامش داان ايدي كوكو تلقالي مانتا او احدا وبرنامش كيني اوغوه الرييي هدبا لغب اللابو مانتا برنامش دي نو وحي نقود دوران سدح برنامش هوري وحان ايدي كوكو بلان قادي حالات دو مركا اي جارتو برا كمالي داقال كلايس كوليسو إن البرنامج هذا يدين كورلين دونه، مركا ساكي حالكو حال كي ما جبالية زيتون رفح نكتال سكوهايا دقال عن هوري لو أرق أو قرار أي صعدة نمكي صدارتي يهود إيو حماس والس فرسار ساك هدبا وحان دين هيا meesha ay wax ka dhacayaan sidee wax u socdaan halkee taangiyada lagu gubay sidee wax u dhaceen dagaalkii oo faafaasan wararkii ugu dambeeyay idin haya waxa soo kale barnaamijkan idin kugu soo gudbin doona video wan arag waa wariyayaal deganaa rafax teendhooyinka dadka masaakiinta qayb ka mid ah deganaa oo wararka halka ka tibinayay oo Israa'iil ay amar siisay waxay ku tiri hal wariyaha iyo hal baabuur oo telefishin iyo waxaan u socdaalay oo qalab ku rakiban yahay nagtaan ka gelin hadaar hadda ka bax saacada loo qabtay wuxuudii waa ku xirxirtay cagahe wax ka dayeen wariyashii waa laga ceyriyay halkaas xaal marka wuxuu marayaa halkaas uu marayaa waxaan soo kale aan barnaamijka idin kugu hayaa Al-Qassam oo war soo saartay dagaalka ku saabsan ilaa hadda wixii dhacay Al-Jazeera oo iyaduna si toos ah u tabinaysa khariidadii iyo wixii ay ka sameysay saddexda meel ee dagaalku ka socdo Jabaliya, Zaytuun iyo Rafah hadaba warbixinadaas oo dhan waan idin hayaa waxa soo kale aan idin hayaa maanta oo axada adduunka oo dhan waa qeylinaya mudaharaadyada socda Falastiin lagu taageerayo hal la joojiyo xabada dadka yaan la layni yaa dhageysanaya xogayaha guud ee qaramada midoobay oo aflabadii qeylinaya war adduun ma jira miya war dadkan la laynaya ha laga hortago xabad joojin ha la sameeyo ku haya warbixinadaas oo dhan waan idin hayaa maanta barnaamijkeennuna waa kii ugu horreeyay maanta oo axada taariikhdu waa 12 May intaan ku jirno barnaamijka wixii soo dhacana telefishinku waa ii shidan yahay halkaana iskala soconayna Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. wixii faahfaahina boqolanta kugu dhowey IBS Banki. Waa tahay kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalay maanta oo axada waa barnaamijkii ugu horreeyay waya barnaamijyadeenni xalay waxaynu kaga hadlaynay xaaladda Rafax labadii barnaamijkii xalay ilaakii aan galabkii soo gelinay arrimahaas aan aad uga hadlay ilaakii shalay arrintaana xoogga saar
waxaan idin ballan qaadnay xaaladdu haday tagto barako ma leh in aan barnaamijyada idin kordhino si aan xog fiican halkaa uga helno. adduunka oo dhan baa isha ku haya. Xamaas iyo Israa'iil nabaddii waa dhammaatay, waa finalkii waay. ninkii lalegdo areerka u haraa la maraa. Israa'iil waa soo qalab qaadatay, xamaasna soo socday taagan. xaalku marka waa halkaas. haddaba sheekada marka musalsal waay, siday ku bilaabatay, siday wax u socdaana rabaa marka inaan idinka dabageeyo. saakay aroortii waxay ku jarmaadeen oo weerar culus ku qaadeen oo xalay ay aada u duqeeyeen waqti dambe Jabaaliya iyo Zaytuun iyo Rafax qaybo ka mida. marka saake amar waxaa la siiyey sawirkan video baan idin halkan idin kaga soo dayn doonaa. amar waxaa la siiyey wariyayaal waxaa jira Rafax ku sugnaa oo baabuur live ka tabiya iyo qalab ku xiran yahay diishashkooda iyo wuxuuda wata. wariyaashii sida videoga ka arkaysaan Israa'iil amaraysiis waxaa jira hal wariye ah oo aan ku arki karo Rafax ma jiro. waa guur saacaday u qabad haddaan meeshadii kugu nimaado waa laydin duqeynaali. wariye barad wariye ma jiraan meeshaanu, waa hawla ka qaban rabnaa. wariyaashiyo halhaleel alaabtoodii ku qaadanaya waa kana video saa arkaysaan alaabtooda wuxuuda guranaya oo ka cararaya meesha yaa laydin kugu imaanin leh. wariyaashu waa carareen. wariyaashu waa carareen kadibna waxaa bilowday erkaya dhulka dagaal ay soo qaadeen waaye. marka waxaan ku hormaraynaa sidoo kale aan galaynaa warbixin ay soo saareen Al-Qassam saakayay soo qoreen Al-Jazeera laga baahiyey waxay leeyihiin waxay sheegeen Al-Qassam in dagaal culus ay kula jiraan xilligan cadowga bariga Jabaaliya. waxay sidoo kale Kataib Cizuddiin Al-Qassam garabka militariga xarakada Xamaas ay sheegeen in dagaalo culus ay dhex marayaan iyaga iyo ciidanka gumaystaha oo doonaya inuu horumar ka soo sameeyo oo uu soo galo xaafadihii waqooyi ee hore casharka loogu dhigay Maqayim Jabaaliya, dhinaca waqooyi ee Gaza iyo qaybo ka mid a Rafax iyo Zaytuun oo bartamaha ku taala. waaye hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Israa'iil amaraysiisay, Al-Qassam waray soo saartay, halkaasay maray. marka dagaalka xaguu ka socdaa, halkee hadda xabaddu ka dhacaysaa? Al-Jazeera goor dhow waxaan ka duubay warbixintan ay khariidada noogu faahfaahinayaan. khariidada moor aad dagaalkii aad aad u fahmaysid waayo. macnaha meesha taangiyada marayaan wixii oo dhan aa lagu sheegaa. marka barnaamijyadeena inta badan khariidada aadan uga hadli doonaa sida Al-Jazeera hadda khariidadii way soo celisay, sidii kama bilowgii dagaalka oo kale hadda loo taxliilinaa aan dagaalkii loo sameynaa. marka si dadku ay u fahmaan anaguna dee waa ka faa'iidaysanaynaa waaye. haddaba marka sawirka ugu horreeya aa arkaysaan khariidada waxaa halkan ka muuqanaya goobaabinta weyn waa meesha dagaalka uu ka socdo waaye. dagaalka kulul meesha uu ka dhacayo haddeer ayaa la yidhaahdaa halkaas meesha goobaabinta ku wareegsan tahay waaye. marka taangiyada waa waxa bulbuluuga ah ee la calaamadeeyey. waxay soo galeen 2.62 km, 3 km in aan dhammayn ayay taangiyadoodu soo weerareen. waxay weerarayaan meesha la yidhaahdo Maqayim Jabaaliya. dhankaas kale oo gadaalana waa ka soo galeen ilaa 3 meel. marka waxay rabaan inay meelihii horey ay u qabsan waayeen inay hadda dagaal ku qabsadaan. meesha ay weerarayaan waa meeshaas calaamadaysan ay ku qoran tahay Maqayim Jabaaliya. marka inta goobaabinta ku jirta ee wareegsan oo dhan waa meesha hulcaysa oo maaragtay dagaalka jilbaha laysu aastay uu hadda ka socdo waayo. halkaas marka waa Jabaaliya, waa meesha ay sheegayeen Al-Qassam qoraalkooda ay ku yidhaahdeen Jabaaliya inay soo galaan ay rabaan, laakiin way eedi doonaan ay yidhaahdeen. marka hawshaas halkaasay marka ay maraysaa ay ka dhacday. Al-Jazeera sidoo kale wariyaha wuxuuna tusinayaa Az-Zaytuun, meesha ay ku qoran tahay waa meesha dhexe, waa bartamaha Gaza waaye. iyaduna goobaabintaasaa la geliyey, waa meesha dagaalka ugu culus uu ka socdo. macnaha magaalada waxay u qaybsan tahay
dhinaca waqooyi bartamaha iyo koonfurta ay gaza u qaybsan tahay dhinaca waqooyi marka waxa dagaal culus uu ka socdaa jabaaliya dhinaca dhexdana waxay weerareen zaytuun marka waa inaad ogaataan waxay rabaan gaza oo dhan inay mashquuliyaan waxa ka dhaadhacsan saa horeydu kugu sheegay inay isu gurmanayaan marka si aysan isugu gurman muqaawamada waa in marka saddexda aagba ay weeraraan marka bartamaha zaytuun ee ka weerareen waqooyigana jabaaliya meelaha goobaabintu ku jirto waa meelaha holaca ka socdo waa tahay meesha aan rabno marka waa rafax iyaguna halka ay u socdaan waa rafax haddaba wariyuhu wuu noo calaamadeeyey sidaa arkaysaan waxay weerareen saddex jiho ilaa laba jiho oo kore oo dhinaca khan yuunis ayay ka soo galeen ilaa saddex halkan ay ka galeen oo xuduudda masar iyo macbarka ama xuduudda halkeeda ayay ka soo weerareen meesha holacyada ay ka socdaan waa meesha duqeymaha ay ka socdaan way duqeynayaan diilinta dheer ee buluugga ah ayay rabaan inay qabsadaan oo halkaa waxaa layidhahdaa shaaric salaaxuddiin ayaa layidhahdaa ama waddada salaaxuddiin waddadaas horaydi kugu sheegay inay tagaanay rabaan marka duqeyn culus ay ku hayaan dabka kacaya oo khariidada ayna tusayso aaday u duqeynayaan waxay rabaan muqaawamadu inay gudaha u sii galaan rafax iyaguna ay waddada qabsadaan si ay halkaa u kala gooyaan marka dagaal aad u qaraar ayaa halkaasi ka soconaya oo markaa aad u kulul waayay khariidada marka markii sidaas looga sheekeeyey ayaa waxaa la wareysanayaa jeneraal xaatim alfalaaxi jeneraal xaatim alfalaaxi waa jeneraalka falanqeeya arrimaha dagaalada wuxuu bedelay jeneraal faais adduweyri waa jeneraal ciraaqiya horaan taariikhdiisa idinkugu sheegay waa la socotiin marka waa la weydiiyey waxaa la yidhi ilaa hadda akhbaarta la ururiyey maxaanu ka haynaa marka aljaziira marka waxay soo ogaatay durbaba in jabaaliya laysku helay meesha taangiyada ugu badan hadda la leeyahay waa lagu gubay waa jabaaliya inkastoo weli tafaasiishu ay iska soo dabadhacayso laakiin dadka ku jira aaggaas ee wariyaashoodii halkaa joogay iyo wixii oo dhan waxay soo sheegayaan in halkaas ay maaragtay qiiq fara badan taangiyadii ay soo galay jabaaliya waa meesha qasaam ay ka hadlaysay marka waa kan isagii oo maaragtay falanqaynaya waxaa leeyahay soo geliddan maxay ka faa'iidayaan waatay dhowr bilood weerarayeen jabaaliya iyo shujaaciya iyo waxba ka qaadi waayeen oo lagu laayay hadda maxay faa'iidaa u qabaan wuxuu leeyahay ujeeddo kale uma socdaan waxay rabaan madaarista ama iskuullada iyo meelaha muhiimka cusbitaalada wixii ka haray inay cagta mariyaanay rabaan wax ay maaragtay daysanayaan male netanyahu iyo raggiisa way soo ballansadeen inay waxa kan cagta mariyaanay rabaan sababtoo ah wax kalemaba u jeedooyin taangiyadoodii waa kuwaanu yidhi waa holcayaan waa la gubay baabuurtii waa laga gubayaa nagtaa lagu hayaa marka iyagu awoodda ay leeyihiin waa inay diyaarado wax ku rusheeyaan oo guryaha la burburiyaan waxaas waaye laakiin dhulka waxba ma ka qaadayaanu yidhi waa kaas agtiisa ku sawiran yahay taangigii oo gubanaya iyo holacii meesha ka socda iyo duqeyntoodii aan idin maqashiyo jeneraal dagaalka hadda waayo marka laysku hayo dabcan caawa waraa imaan doonaa warakeena dambe haddii midka galabta wax cusub soo dhacaan iyo haddii midka habeenkii aada ku xiran tahay isagana ay wax kale yimaadaan wixii o dhan waa isla soconaynaa laakiin hadda aan idinla hadlayo xaalku halkaasuu maraa xaalka halkaasuu maraa rafax oo koonfurta ah jabaaliya oo waqooyiga iyo zaytuun oo bartamaha ah saddexda qeyb ee gaza ay u qeybsan tahay saddexdaba weerar culusay ku qaadeen duqeyntuna waa cirka iyo dhulka alqasaamna dee waa arkaysaan ciyoonba way adeeganayaan nimankii muxuu ahaa alyaasiinka wad taangiya la gubay iyo holac iyo waxbaa arkaysaan marka waa sugi doonaa tafaasiisha wararkan iyo waxa dhan way iska soo dabadhici doonaan waaya marka waxaan u gudbayaa falcelin baa durba adduunkii qaylinaya war israa'iil dadka inay laysee rabtaa
انت ماشي كوهرتي اني ابر كدكتير ربتا ورا ادويه ما جيرت ميا وردتكي اوي وروح غرمنا مال ميا دتكن يا قيلنا يا حويها غودي قرمده ميدوي وفرسد حويي غودي قرمده ميدوي الينا كسوت وا قيلنا يا كدغي سراي هدبا ان ادي تو وربحن عجيبه او لغا قوري الجزيره كقورتي وحالي هاي غوتيرس حويها غودي قرمده ميدوي waxa uu baaqiisa ayuu soo cusboonaysiiyo oo ku qeylinayo uu leeyahay war xabadda joojiya war gaza xabadda halaga joojiyo leeyahay xogeyaha guud ee qaramada midoobay wuxuu leeyahay caalamka waxaan u sheegayaa in laga shaqeeyo xabadda in laga joojiyo gaza waliba xataa hadaan la wada joojin karin war sababa insaani ama bini aadanimo loo joojiyo dadkii rayidka ah wali si fiican uga maqaxin magaaladii waa la duqeynayaa dadkii waa la leeynayaa waxa uu dhanka kale sheegay in loo baahan yahay in iyana lagu baaqo si shuruud la'aan ah dadka la kala haysto in la isu sii daayo war in nabad la keeno war ha laga shaqeeyo qeylo afka oo afku furt yaa warkiisa ku jira warkiisa yaa ku jira yaa ka akhrisanay wax dhageysanaa ma jiro dowladii islaamka iyo kuwii carabta iyo ha sheegin kuwaas war ma jiro nimanka marka iyaga bisa la isku fiirinaa wax u dhaqaaqaya lama arko ilaahay guuday leeyihiin laakiin waxa waaye falastiin ilaahay leedahay 8 bilood hadda bilaabatay bishii 7-aad xataa hadda waa gabagabo sii 8-aad la guda galay 8 bilood iska cilinayaan yaa u tagay israa'iilna intaasoo diyaarada loo wadaa hubaa loo wadaa wax yar markii laga kala joojiyo afkaasi furanay war hubkii aawe war xaggee waa bambooyinkii ma hayno ah ay leeyihiin nimanka ayaa waxsi yaa yaqaan ilaahay ugaada si leey marka waa sheeko aad cajiib wax waay sheeko la yaab la meesha ka socoto waaye marka ninkii Guterres ahaa isaguna hadalkaas uu jeediyay waaye marka maanta oo axada waxaa ka socda magaalooyin waaweyn oo caalamka mudaaharaadyo lagu taageeray Falastiin dhibaatada lagu hayo dadkeeda intii hartay oo lagu maadayo dadka diidan yihiin adduunka gaal aan dhihin muslim aan dhihin nin kasta oo dulmi diidan ayaa isu soo baxay aan idin tuso Mareykan, Ingiriis, Holland, Spain, Talyaaniga meel aan laga mudaaharaadin male Aljazeera isu keenta kulligood waxa qeyla ka baxay arag waa taay marka yaa dhageysanayde adduun aan la is dhageysanayn aan la joogaa laakiin waxaan leeyahay waa arki doonaa saacadaha soo socda waxba soo bixi doona war gordhow soo dhacay isaguna waxaa halkan ku qoran la leeyahay dagaalka ka soconaya Rafax ayaa aad u xoogaysanaya muqaawamada القسام وحي دقيين معبر رفح وكاس معبر رفح وماشي مصاريدا عيدكودي اي مدح انت قع ما صارتين عرين واي وحدود نكتك قلنا يعني يقول هالكاسي ماذا في عدا كوب الله بينا للي هذا برنامج كان وكي يقول ريمانت واحدة هذا كدي من والدي شيء برنامج ده إنه سدح مدوا صبحي مدوا قلبكي مدوا هبينكي حالته بركمله مريسا wixii cusub waan idin soo ururin doonaa xogaha iyo sida ay wax yihiin iyo wixii oo dhan baan halkan idin keenin doonaa hadii Alla idmo ducadana waa wadaynaa ha la ducaysto ha loo ducayo dadkaas masaakiinta in Ilaahay uu badbaadiyo marka waa dad loo tashaday cid u tagayso u gurmanaysana lama arko marka waa Ilaahay goodaasi leeyihiin annagana Ilaahay aan u barino in Ilaahay cadowga uu ka fujiyo barnaamijkeenii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa فضلا برامشدا لايك غري او شير غري هدان نغلا سوتا فيسبوك iyo youtube ka soo kale barnaamijka hadaan dugu xusubta subscribe ka ilaabi youtube ka facebook kana follow gare hadaba fakarkiin iyo aragtidiina qaybta fakarka iyo comments ka noogu soo qora barnaamijadu waa 3 midka labaad ayaan guda gali doonaa hawshiisa oo saacad ka dib aan soo gelin doono ila midka habeenkii sidaas ayaan ku wadi doonaa inta xaaladu ay dhanka fuulayso inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno نبتقل يا أصحابي